isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Allaha u naxariista General Ismaaciil Axmed Ismaaciil taliyuhu hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta asqaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir ayaa warkan oo faahfaahinaysa. Taliyuhu hore ee taliska guud ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed General Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa maanta asqaran loogu sameeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Marxuumka ayaa isbuucyadii la soo dhaafay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, wuxuuna geeriyooday shalay galab casir liiqi. General Ismaaciil ayaa ahaa aasaasihii iyo maskaxdii taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxa uuna ka soo qaatay door weyn. Generaalka ayaa ifka kaga tagay hal xaas iyo 12 caruur ah, waxa uuna ku dhintay da'da 92. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday masjidka isbahaysiga ee Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra'iisul wasaaraha dalka iyo labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Generaalka ayaa lagu aasay xabaalo ku yaala xarunta taliska guud ee ciidanka asluubta, waxaana aaska ka qayb galay wasiirka cadaaladda, qaybaha kala duwan ee taliyaasha ciidamada asluubta, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Jaamac Maxamed Qaalib oo horey u soo noqday taliyihii ciidamada booliiska ayaa ka sheekeeyay taariikhda marxuumka. Allah wuxuu ku amaanan yahay in la barto inteedu noolaha, in badan buu noolaha. Wuxuu markii hore ka mid ahaa Soomaaliland karaanintii dadkii waxbartay, horta asbla tacliintiisa wuxuu ku qaatay, cadan buu ku qaatay. Intii aan iskuulladu jirin Soomaaliland, tacliinta cadan buu ku qaatay. Markii dambena dadka karaanintooda shaqeeya badanaa hindi bay u badnaayeen, Soomaalidu waa yarayd. Intii Soomaaliya la helay buu ka mid ah karaanigu ah. Dabadeed markii dambe oo xornimadu soo dhawaatay oo la doonayo xabsiga cid heedihii dowladda oo dhan baa la doonayay mid walba in loo helo cid madax loo tababaro. Ismaaciil markaa karaanimadu ka wareegay, tababar buu tagay, tababar xabsiyada buu soo qaatay. Markaa laba xidigla laga dhigay xabsiyadu qabtay markaa. Halkaasuu ka soo markaa inta ka dambeysay halkaa laba xidigla ilaa intaas soo socday. Koonfurta markii la israacay, koonfurta ma jiri jirin ciidan asluubeed. Waxaa jiri jirtay askar keliya oo waxay madaxu ahaan jiray qayb yar oo ka mid a wasaaradda cadaaladda oo la oran jiray Karjaraaryo. Marka isagaa ka dhigay ciidan infacta. Marka tii waqooyiga ayaa la qaatay, dowladiina waa ku taageertay. Marka isagaa ciidan ka dhigay ciidanka asluubta, magaca isagaa bixiyey. Aakhirkii wuxuu gaadhsiiyey in loo aqoonsado inay ciidamada hubka sidaa ka mid noqdaan waqtigii militariga. Maxamed Ismaaciil Axmed oo uu dhalay marxuumka ayaa ka hadlay geerida ku timid aabihii. Allah yarxamar raaximiin, aabbahay oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho oona aaskiisa u taagannahay, ilaahay samiriyo iimaan kulligeen ha naga wada siiyo iyo ubadkiisii iyo inta nool iyo inta kaleba. Bismillah. Markaa waxa weeye aabbahay wuxuu ahaa nin ummaddu wada jeceshahay, ummadda Soomaaliyeed wada jeceshahay, kulli la wada jecel yahay. Nin cimrigiisa dheer buu ahaa, nin adduunyada shaqaystay buu ahaa. Bismillah. Markaa aaskiisii baan maanta u taagannahay oo waqtigaas aan u taagannahay, ilaahayna jannada firdowsaha ka waraabiyo. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa ka tacsiyeeyay geerida ku timid General Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Maanta waxaan kor joognaa aabbihii asluubta, qof aan ku magacaabi karno, ayuu Ilaahay naga oofsaday. Baada cadaaladda iyo guud ahaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed waan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan kaloon uga tacsiyadaynayaa shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Wuxuu ahaa nin qaali ah oo qaranka Soomaaliyeed nus qarni ku dhowaad rubuc qarni ka badan usoo shaqaynayay, oo waqtigiisa iyo xooggiisa oo dhan dalka iyo qaranka Soomaaliyeed geliyey, kor u soo qaaday karaamada shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay baa naga jeclaaday maaragtaa. Maanta qabrigiisa Allah u waasiciyo, isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan u tacsiyadeeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday, oo maaragtaa soo barbaariyey, la soo noolaa waqtiga intiisa badan ka warqabay. Xaqiiqdii xanuun weyn waaye, laakiin dee qof walba meeshu u socdaa. Ehelkan waa u tacsiyadeynayaa,
shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhammaantiina maaragta ilaahay maaragta samir iimaan allah idinka siiyo. Allah u naxariistee jeneraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil ayaa ahaa taliyihii ugu horreeyey ee uu yeesho taliska guud ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.